ma aqri jir wixii la weydiiyey madiido diritto ma aqri jir intaana wajiga way dhaqday intaana way hilmaamta dhaqay dhaqo dhasha dhegayso isaaq iyo daaro dhaxooda kuma qaado tani matiid kani matiid who are you naya isaaq waxaan ku wariyaday nin dhaqan wacan wey soomaali nin ka dhaqan wacan caalamka ma jirto rufyaanamadaadana ma baahni isaaq kaasuu diiday ana kaasaan rabaa ma garatay qadiyadan ku kala tagnay isaaq walaalnimadeena waa gooni naya jaar baynu naya waan dhalo way dhaleen way ila dhashay naya dhilo ma garata naya milixda iyo dabka inuu kala qaadanaa baan ku wari adigoo huwaariyo xataa luuqad iskuma fahantaan waxaa la yidhi bilaadankana luuqadda isku fahmaan xoolahana urta adiga xoolana matii bilaadana matiid eyo iyo dhashay isaaq ani keliya cayn kara aniga keliya cayn kara anigoo ah daarood bis ah laan waan dhalay wuu dhalay adiga shuruunshuur balaayo jinni nyaanyuuraha bisadaha naabe yooyadaa was ka dhex baxreeraha